waxaa maanta 19 February loo magacaabay taliyaha booliska General Bashir Ahmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aad aan ugu faraxsanahay taasna wasiirada markii la weydiiyey 25-ka wasiir maanta fadhiday wasaaradda caafimaadka ayaa naga maqneyd. 25-ka wasaaradu way isku raaceen, waana soo dhaweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyaasha cusub la soo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan amniga. Arrintiisa amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa. Waxaan leenahay ku guuleysta insha allahu tacaala. Anagana asaga xukuumad ahaan waa inala taagannahay, waa idinla shaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.